xaalad bini'aadinimo oo aan la qiyaasi karin ayaa weli ka taagan deegaanka ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadooyinka waaweyn ee degmada Geli Jiray ayaa weli go'doonsan mana jirto dhaqdhaqaaq ku aadan dhanka furitaanka wadooyinkaasi xiran. Dhammaan dhalinyaradii bajaajka ku shaqeysan jirtay, kuwa farsamayaqaanada ahaa iyo haweenka shaaxa ku gadi jiray wadooyinka ayaa dhammaantood howlgab ah. Magaaladana waa ay kala xiran tahay. Qaar ka mid ah shacabka, gaar ahaan kuwa ganacsiga yaryar ku lahaa magaalada, ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladda ka taagan degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo deegaanada kale ee ku tirsan. Waxa ayna xilligan dalbanayaan in gargaar la soo gaarsiiyo, maadaama dadka xoogsatada ah intiisa badan ay howlgab yihiin. Shaahiga muddo gadamay, hatool gadamay uma leh. Haaf soo koray walin laga gaday $300. Wali laga gaday, waan wali laga gaday 70,000. Qorfi heela anga yar, 2,000 leh. Dhul wali leh ray $1,000. Walo hadda ganacsi aho laga tilmaamo karo ganacsi ku jira la erro karo ma leh. Ganacsiga magaaga shee la baraday deegay hore ganacsi lahaayay magaaga la yaalame ganacsi yaala ma leh ilaa ganacsiga walaa isu xiriirka la lahaayay isu kiirinayay ganacsiga ku kooyay dhamma ma jira shaqadii oo laakiin waldasaay shameedadii mehelo laakiin guriga daboolay dabool mehelo walaa isu walka dabool fadhi markan ganacsigan wali ganacsigii hoob howlo kale deegaanka lagu qobdaay luqobdo hay way leeyahay dadka mantaanu way leeyahay jecelna anasgaadi waana tabar dooran anasta dheedi deegaankan dadkii ka noolayeen walba maxayn dadkii halka gaxayno halka gaxayn walman hela koraan lami may waxa maamul haada ee lami culumaa u diin haada ee lami odayaal haada kulli aniga qaraan gaadano deegaanka qaraan ku qaadan Sahra Cabdi Xuseen Sahra Wadani Warbaahinta City.